arrinka wadooyinka wax laga qabto gasiirada la naga saaro anagu waxaan leenahay dawladda dhexe way naha karanaysa 20 kilometer nooma sameyn kari way cid cad xataa nooma sameyn kari way xildhibaan sacad daahir ciid oo ah mudane ka tirsan golaha deegaanka degmada Siilac ayaa sheegay in xukuumaddu ay hagaajisay gobolka Silil waxaana uu sidoo kale istuul taagay dhibaatada wadalaaneed ee ka jirta magaalada Siilac xarunta gobolka Silil ee Soomaaliland anagu Siilac baan joognaa waxaan ku agaasiirad weyn agaasi maalada aan la hadlaya maanta oo ka wakiil wasiirka maaliyadda waa gaasiirad waxaan ku nool waa gaasiirad laba albaab laga soo galaa barigii waxa la horjeeyay Siilac deyr baa ku xidnaan jiray markay magribka gaadhay deerka waa la xiri jiray wixii dibadda joogay dibadda ku hadhi jiray maantana waa sidii uu albaabka la wiicada laga soo galaa albaabna halka ashacada laga soo galaa albaabka la ashacada laga soo galaa wuxuu xiray yahay oo nala aragtaan dhifta taagan nala aragtaan waxa la yiraahdaa dawladda dhexe oo ay wasaaradda maaliyaddu kow ka tahay warbeesha waa 20 kilometir waxaan ku cadalanahay 20 kilometir baa inoo jirtaa ashacada waxayna gaadiidka halka lagu cashuuraayo ka yimaada jawi halka lagu cashuuraayo 50 kilometir baa u soo wareegan aashacada u soo wareegan islaam baa waxay tiri islaam baa in loo dhiso nino nin weyno waxay tiri mala gabadhu wada ilaahay ruux sii waay waxay tiri nin in ka naagtan nin ka intaalay kama dhali weyn wax karaya anagu waxaan leenahay war dawladda dhexe way naha karanaysa 20 kilometir nooma sameyn kari waay cid cad xataa nooma sameyn kari waay war way naha karanaysaa waa tan 300 kilometir iyo 370 kilometir sameynayse labaad antida ugu badanna degmada Siilac waa degmo afar kastan bay leedahay agaasimi afar kastan baa ku yaalay dakhliga ugu badan dalka haddana ka koobaad ahayn ka labaad weeyo haddana maanta waxa liiyo waxaan ku qabnay wadanka xumadaas aan haysato maalin walba gaadiidka niman kale saxaas ku dhacaa dadka wal markaati halkaas ugu rumadaa khasaara ninka maalin walba intaas oo milyan oo lacag gaari ku soo ratay ee gaarigii halka ku badda ku dhacay waa khasaare adna cashuur laga doonayo adiguna cashuur ka rutaan war waxaan leenahay war intaana waxa laga qabtay arinta agaasiba guud wasaaradda maaliyadda wakiilkii wasiirka ka joogto dawladda dhexe ka joogto war arinta waxaan leenahay arinka wadooyinka waxa laga qabto gasiirada la naga saaro sidaa uu bara saabku dadaalayo dadaalka bara saabka anagu ma gaarnay hal naga qabto waxaan leenahay arinta wadadana waxa laga qabto xildhibaanku waxa uu sidoo kale xukuumadda madaxweyne Biix uga mahad celiyey mashaariicaha horumarineed ee ka fulisay gobolka Siilac waxaana uu si gaar ah ugu ammaanay guddoomiyaha gobolka Siilac maanta waxaa noo farxad ah iyadoo mashaariicda ugu badnayd ee dowladda dhexe ka hirgeliso degmada Siilac la noo furayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii waa mashaariicdii ugu badnayd ee laga hirgeliyo degmada Siilac oo ka mid yahay baanka maanta quruxda badan ee arkaysaan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa runtii guddoomiyaha baanka dhexe waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa bankiga quruxda badan ee noo dhistay waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay insha allah ku kasii qorax badan amaysa si saaran ilaa noo dhisan rajeynaya hadii ilaahay ilaahdo adiga waxaan ku leenahay waad maasan tahay waan ku soo dhaweynaynaa aad iyo aad adiga agaasimahaagaba waan soo dhaweynaa waan leenahay agaasimaha wasaaradda maaliyaddana isagana waa runtii aad baan kugu mahadnaqaynaa runtii iyadna hankarkaa weyn ee customka ee alaabta dadka ganacsatada ah ee meesha maraya ka qoyaysay maanta hankarkaa u dhistayna ay maanta markiiba galayso shan baabuur lix baabuur galayso way maanta hantidii ganacsatadaas ku nabad galayso hadduu roob dooyo hadda waxa sadcaanbana aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay waad mahadsan tahay dhammaantiinna waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa runtii guddoomiyaha gobolka Siilac waxaan leenahay isagana aad baad u mahadsan tahay meesha waxa soo martay ilaa 8 guddoomiye waa guddoomiyuhu ugu nasiibka badnaa runtii waxaan leenahay waa guddoomiyaha ugu firfircoon intaas oo dhanka wadanka cidinka degmada cidin kama qaba mashaariic intaa leeg waxaan leenahay malaha wuuna nasiib badan yahay malaha kuwii hore waxaan leenahay xagga dowladda weyn dhowdhow yahay isagana runtii waxba ma waxa karanay dee waxaas haddaanu isagu daba soconin
haday xisaabaha tahay oo guriga xisaabiya tahay haday hangar tahay haday baan tahay haday wax qabad kala tahay hadaanu isagu daba soconin oo na isagu hal jeer waa gobolki waxa san ka jira sidaas u yahay waxa san looga baahan yahay hadaanu lahayn doorto ma suurta gashan sagarunti aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna runtii hadaan dadka dadweynaha raselacnahay waxaan leenahay mudane gudoomiye baarakallahu fiikum baan ku leenahay halka aad wadana ka sii hay dowladana waxaan leenahay war halka idinkuna gudoomiyaha waxaad kala qaban kartaan hal qabta وفي أب وابلكيشن عصري أو كه قبطرة يا ذيذة نمانية ذيت سيدا سهل سهل إف سي بلاس حوالة تاج بنجيجا يا ذيجز جاسين تا أو كسر تجرين عينا صومالي قيمة جو كسر الكثير وفي أب كلا سودك أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرن جوكتا يقوم بجوكتا